degmada xudur ee xarunta gobolka bakool xayiraada saarangmay ba iyo saameytay guud ahaan bulshada ka nool degmada gaar ahaan haang murujo biilka kuweydi sidow dadkii ee saameytimayba kumada shufeerada ka shagaya bajaaj-tà antiisi jidkiirinaay degmada shufeerada ka shagaya bajaaj-tà mayba hala dareysay shaqoomee dangwiin taasu sababan ata shidaalkii ka dareeran lahayta bajaaj-tà oo dhawaay hoba la helowna dhanka dhawaada korna ama dhangadada korna degmada xudur mayba iyeeta magaalo eedan yar markii lan fiiri bajaajlayaalka ka shagaya magaalada taasoo yareeya sabeesada la karaa bajaaj-tà suun walbadanku ogaana dhibaatooyinkii oo qaban bajaajlayda ka shagaya si degmada mayba uuna la hadalnay haano kumada bajaajlayda maybana iyo nin sheegana antii oo isku midayn walaayo maalintii dhan ha ka shagayaan iyo walaa iyo halmar shidaalka ka shabadayaan iyadoo inan la naqdaana idiyo walbiil ee may kumada aha bajaajyaalka dadka ka shagaya magaalada hodor mayna haysada dhib wiinan haysada shidaalkeejey shidaalka meejey ya dhabno haysada shidaalkii mis biyaas baali shaqlaaganaani shaqaba ma haynaba sababtoo ah liitir shidaal lama doolar in baral gade una imay shaqeynay hal doolar nus doolar dad bir sheekay ka araayna nus doolar niqaad nus doolar waan mis biyaa eeda shaqlaaniga ge hadii shidaalka cusub doosay maalinta barshay shidaalka lay baharays bajaaj waab shaqab male sheed eeda meel raay dhaban dadan haysada bajaaj leh hadii uu eena meel raay wadooyinka no hirin shaqo ma haysana magaalada yaro mayla rais oo iyo meeladan baas mala tuuliya jehirin shidaalka gaaliyana yeey mayla rais eeda shaqlaan ana shaqo ma haysana bajaajna anki yaraan bajaaj boqol hab oo kale yaalo dur magaalada yaro bajaajje maalintii shidaal la ilin tooray si jidkii u hirmay dhatan ba shidaal la ilin tooray shidaalkii si doorra marahay hortayna hal doolar baral gadaay magaalada walba muxsan soo dhaan shidaal la idin roodaa in mudoataawna shidaalka ballo waaye gudiirun yaa eedan ku jira magaalada deed dadka maan sheegay in gargaar iyo maanaha walwalba dadla sootii eedanka baahnaayna magaalada bajaajlayaal badan eedan badan rooga lama boqol hataa dhanyin bajaajle maalintii aad isidii doorar lam doorar shidaalkii la gadahay maxas dhamahay horlay midaynka daramaagme wal oo ha ka korrahay kale male shidaalkii eed iyo eeda qaalanayay halkii liitr sidii doolar sidii doolar ku yarna may gado ku badanna may gado muddo hata waa koob bari walba ka sii darsamaay magaalada gudaaje hal doolar laga gaaday halkaas doolarna muddo hata may ku wala u deegan ka dhakaayan ee dadkii imaanaa ee shidaalkii ina isheen waa isyin magaalada aadimaa gidirna ku jar mararay magaalada shidaalaagna isku eta liitarkii ba hal doolar in ka gadana isku fadafani man baanini jidkan inay furum maadaama shidaalka geek maadaama ku ladan shagay ma ku helaas inaad meel raay shan doolar ama haddii liitarkii ba lam doolar ka gad mararay hal doolar in aadan nus doolar in aad fadafani bajaajya ee ingi odan shidaalka ee rooraan la arkaa in dadka may karaayna nasar intin dinijay makuug wali la kagaado wali la kagaado shidaal si la walo mugbirsho may karaayna balakiga sadmay askarta in badan aan badiyin balla ee deeroy lan lan kan geeg shidaal agaadi bare hada makro ku seema lan shidaal kale ka waa kor shidaalka beesiisa inta la kale era inta ku bilaawda shidaalka geeg dhan dareere hadii wali la kaay makuug dadka bajaajyaalka oo magaalada hudur ka maalada kumadaha walla kahay malle magaaladan hiri dhawnta ilaa waqtigii baa hortaha gaali jirtigii dhagtan shidaal maxaaga haragiis lilii araday laman doolara noo gade magaalada meel ku baxsan ama seedo koran eed araday walay magaaladan geeka araday laman doha qofkii hal doolar lagu qaaday walay geeka araday halkii doolar la gaaday wal shidaal aan haynin araday wal oo meel deerowna may wal shidaal aan haynin araday la kashaba malle qofko ilaa ma hubaadagaa si aad meelonka baakinta amiinkaa lagu hooydaay eed arday un oo bajaajlayaalka ana eed ya dhabanka qabna arday ilaahay marsii jiray ilaahay dhabkana noobi yunis maxamed caalim yunis bashka radio itv ga arlaada beledkà xudur